maxkamad ku taala waddanka India ayaa diil toogasho waxay ku xukuntay 100 qof oo Soomaaliya kuwaas oo kamid ahaa 419 ruux oo hore dawladda waddanka India ay ku sheegtay inay ahaayeen burcad badeed 4 hawlgal oo intii u dhaxaysay sanadihii 2012 ilaa 2013 ay sameeyeen ciidanka badda waddanka India isla markaasina ay ka fuliyeen xeebaha dalka Soomaaliya ayay ku soo qabqabteen dhalinyaro Soomaaliya oo lagu eedeeyay in xilligaas ay ku hawlanaayeen falal burcad badeednimo sidoo kale qaar kamid ah eedaysanayaasha ayaa qirtay dambigii lagu eedeeyay tiray 27 ruux ayaa la sheegay inay ku markhaati kaceen dhalinyaradan in lagu eedeeyay falalka burcad badeednimada ee xukuumadda ay maxkamadda Hindiya ku riday dhanka kale sanadihii la soo dhaafay ayaa waxaa xabsiga ku yaala waddanka India waxaa ku jira dhalinyaro Soomaaliya oo lagu eedeeyay falal burcad badeednimo waxaana qaarkood cudurro ay ka mid yihiin qaaxadu ay ugu dhinteen xabsiyada waddanka India xukunkan waxa uu noqonayaa midkii ugu badnaa ee lagu rido dhalinyaro Soomaaliya oo lagu eedeeyay burcad badeednimo iyadoo xukunadan lagu rido dhalinyarada Soomaalida aanay weli ka hadlin dowladda federaalka ee Soomaaliya